وزارت دحریر که گلایش یاریمه دستور که سومالی لان یا سوق و قابیسی تغبر لحریده دستور که یه حرار که دقنگل که سومالی لان یا سدو کلیسی دایو شقیه وحیه که لدوانه و قرن که سومالی لان که کوبن یه هی دلی ردن یا وحق عانت که یه حرون تا دراسات که سیاست دی سی بی ای وحا مناسبه دن که سوقیب گلی وزیر که وزارت دحریر که گلایش یاریمه دستور که سومالی لان محمد حاجی آدن علمی یا سدو کلی اگاسیمه گود وزارت داسی یا سدو کلی قارکمی دا اگاسیمه وحید یا دا وزارت دحریر که گلایش وحنو گور inti halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Jamaal Cabdi Muuse isagoona faafayay u jeedka tababarkani u daaran yahay ka qablsanay laba arrimood oo muhiim ah mid waxa weeye inaannu xiriirino golayaasha qaranka oo idinka laftirkiinu tababarkiina qayb badan ka the government structure qaybaha adagteen ayaan xiriirintooda qablsanahay waxaanu ka xiriirinaana waa hawlaha socda hawluhu waa shaqada qaranka ee waajibaadka talabadu waxa weeye dastuurka dastuurku waa fundamental principle document oo dal kasta leeyahay waa heshiiska ugu sarreeya ee dal leeyahay waa dokumentiga ugu weyn ee ummadu ku heshiiso marka waxaanu gacanta ku haynaa mas'uulkana wax fudud ma waa wixii ugu weynaabana lagu aaminay waan uga mahadnaqayna madaxweynaha qaranka runtii inu wasaaradda soo kordhay anagana naga dhagay dadkii ku aaminay hawsha waday waa sharciyi ugu sareeyay heshiiskii ugu sareeyay wixii ugu sareeyay umad lahayd inaan mas'uulkana runtii sharaf weyn bay nootahay heshiiska dal iyo dad idinkuna doonaysaan inaad hoggaamintiisa iyo sharci dejintiisa iyo gargaarkiisa aad wax ka barataan waa runtii mas'uulkanahay taas waa wasaaradda xirka golayaasha ee dastuurka shaqadaanu hayna waa sidii dadkan u gaadhsiin lahayn wax ka fahanka iyo wacyigelinta arrimaha dastuurka iyo wadaniyada gooda waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyarada ay wasaaradda xiriirka golayaasha ee jamhuuriyadda Soomaaliland u qabatay tababarkan kuwaas oo loo xarbinayo hoggaaminta kulli wasaaradaha way ka dhex muuqataa xagga waxqabadka marka la eego xagga social media marka la eego waxqabadkeedu aad buu xagga xiriirka baarlamaanada kala duwan ee Afrika oo maalmahan baan kula soconay social media iyo TV-yada aad aan ugu faraxsanahay maanta waxa weyn dhalinyartan maanta sida wanaagsan iga soo qayb gashay iyo macallimiinta sida wanaagsan ee casharadu bixiyay aad bay mahadsan yihiin macallimiinta maxamed iyo yuusuf aad baan ka mahadcelinayaa ugu dambeyntii waxaa tababarkaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay barashada dastuurka Soomaaliland waxaana uu sidoo kale dhiirigelin u soo jeediyay dhalinyaradan tababarka loo qabtay inaad tihiin yacni dhalinyaradii hadda iyo mustaqbalka labadaba waxa weeye wax weyn baan qaban kartaan sidoo kale waxa ogtiin xukuumadeena maanta jirta inay dhiiri gelinayso dhalinyarada sidii ay maxan rahay leadership iyo hoggaanka uga mid noqon lahayd idinkoo og agaasimeyaasha imika wasaaradaha iyo wasiirada intiba inay da'diino kale ay maxan rahay aad ugu badan yihiin runtii taasina waa tusaale wanaagsan oo waxa weeyaan muujinaya xukuumaduna siday uga go'an tahay in dhalinyaradu ay hoggaanka ay runtii ay hoggaamiso madaxweynaheena maanta Muuse Biixi sida ogtihiin isaguna uu arkay in sharcigu sareeyo oo uu noqdo waxa ugu sareeya ee aynu ka hawlgalo kuna dhaqno bulshadeena waana markaa uu diyaarnaa platform cidii hawsha wadi lahayd cidii xaqiijin lahayd oo runtii idinka iyo intaadii la midka ah oo aynu rajaynayno dhalinyaradeena qof waliba meel uu mas'uul ka noqon kara qofku markaa waxa weeyaan aqoontiisii leeyahay oo waxa weeyaan uu jaamacada ka soo wada baxay ama wax u dhaw markuu dastuurkiisa iyo shuruucdiisa garanayo markuu saddexda dhardhaar siday u wada shaqeeyaan iyo siday u kala shaqeeyaan ba garanayo waxa weeyaan saddexdiin group ee maanta barkiin baranayaan garsoorka iyo cadaalad barkiinna baranayaan fulinta iyo xukuumadii barkiinna uu baranayo maxaan rahay golayaasha iyo xeer dejintii waa saddexdii dhardhaar oo markaa waxa weeyaan wada shaqeynaya wada shaqeyn ka dhaxaysa waxa garanaysaan sida loo wada shaqeeyo waxa garanaysaan team waliba siduu gaar ugu shaqeeyaa garanaysaa saddexda hadii aynu ka hana qaadno waxa weeyaan waxaanu nahay qaran markaa wixii uu doonayay achieve gareeyay ama gaaray oo waxa weeyaan guuleystay barna anagu markaa ka wasaarad ahaan ka mar hadaan u xil saaranahay dastuurkii aanu u xil saaranahay iyo sareenta sharciga waa inaannu geed dheer iyo mid gaabanba u fuula sidii aanu arintaa ku xaqiijin lahayn waa inaanu dhaxal uga tagnaa ubadkeenna waxa ogtihiin inaanu maanta runtii aynu marayno
إنه منهج كين كرة كلام كوسيرة ده وحبرشة ده إنه كدره إنه محل إلى فصل كشنات إلى إلى شامع ده إنه محل هاي منهج كين إنه كدره محل هاي ودنيا ده يوسف إديكيشن كا ما دون إنه إنه سيبنا ركلي يا كجتها كنا محل هاي هلكن إنه واحد حال دير ووقت دير شري كرا وما دون كين عادي كم إذا سأو قرن إنسان بقى لأن يريد إن تجمع ذه كل دون كسب حيوان مرة إنه يقاركين إن الدستور كله قاضتين وأكو خصبنا ذين وحوي إن إنه مركها إنه صوص على رصد دون كسنة صوص هذا يا فرت كسنة صوص هذا أرضي لأن يرو تجمع ذه إلى الدكس جهوس أكو صوق عطي والدنيا دود دستور كود يشروع دود يكلد بين تود حرير كوسار تلفزيون كمدح بنان ستار تي في هرجيسه.